waa tahay waxaan rabnaa markaa inaan gudo galno riwaayadahagi iyo suugaantaadii waxaan ku hormarayaa riwaayadii aqooni afgarad oo ah midda ugu caanbaxsan dabcan sidaan is leeyahay oo dadkana inta badan hadal hayaan oo meelo badanna aad ka dhigteen aqoonii afgarad maxay ku saabsaneed yaase kula sameeyey abwaano kale dabca qayb ka qaateen ayaa igu maqaalahakeligey malahan waxaanse iigu gaar ahaa sheekada annagoo afar abaanu isfaray markii hore inuu qof waliba sheeko soo curiyo mowduucaanu isla garanay ku saabsan markaa maalintaan isu nimi uun baan anigu noqday qofka qura oo sheeka siday markaa sheekada qaabkeeda guud sadexdaydii saaxiib oo markaa aanu wadaagnay markaanu isagu nimidna bedelo badan oo waa ka wada shaqaynay sheekadii aan soo qoray waxaabase si goonia markaa curinteeda maranu sheekada dhamayna ayaanu qeybsanay halabuuradaa kale waxaa kamid ahaa maxamed ibraahim warsame hadraawi oo aanu isaga heesaha sheekada aqoon iyo afgarad ku jiray oo dhan aanu isaga u dirnay hal hees oo yareha luntay oo aan soo ifbixin oo gaariye mar dambe ku daray waa jirtay laakiinse heesaha la yaqaan u aqoon iyo afgarad maxamed ibraahim ha hadraawi baa bixiyey waxaa ku laba ahaa dadkaasi nala wadaagin muuse cabdi cilmi samater muuse gadhle loo yiqiinay iyo maxamed xaashi dhamac gaariye iyo aniga afartayadaas ayaanu aqoon iyo afgarad ku ahayn kuliyada la foole ayaanu wada joogna aa gudaheeda markaa wadanka ka taagnaa xilligaa oo sheeko dheer ah ayay ku salaysan tahay sida magaca aad ka garanayso magacoo markuu dhan yahay waxa weye aqooni wayska halkeedee afgaradkaa ka horeeya haddii aanu ahayn dadkii koobaad ama hormadii <muchos> koobaad wax kor loo qaado maaha jaamacad ummada soomaaliyeed ugu horeysay anu markaa ku jiro iyadoo dalka gudihiisa dadka jaamacad kasoo baxay oo dhami ay dalal kala duwan oo adduunyada goonyaheeda ka soo iman jireen markaana lagu tilmaami jiray in qof waliba fakir gaara kala yimaado wadanka uu wax ku soo bartay oo xitaa waagaa loo kala yiqiinay dadka sida oraahda boroo italyaano baroo engaleza baroo rasia broo arabico omaxay baroogaasa ayaanu sheegano khudbadaan anigu maalin habeen ka akhriyey iyada oo goliysar oo kacaanka waagaa uu nacanaananayo uu noogu yimaadeen lafoole ayaan jawaabihii aan iyo maansadii aan halkaa ka akhriyay ugu daray inaanu anagu baroo soomaali nahay oo wadanka dhexdiisii wax ku baranay hadday kuwa kale ay tilmaamahaa lahaayeen markaa sheekada waxay ku salaysan tahay inaanu cadayno dadkii dabadda kasoo baxay ee barooyadaa kale ah marka ay cilinkii dhibaatada dalka haysata saari waayeen inaanu annagu kuwa daweynayaoo saaraya qofkeeda iyo beerteeda iyo xoolaheeda oo baroo soomaaliga ah oo afgaran kara oo waxbarashadoodii wadanka dhexdiisa ku qaatay ayay sawiraysay sheekadu waxay sawiraysaa ma aha dadka wax soo bartay oo isgaran laaa loolanka dhaqan gumaysigii hore iyo dalalkaasi saameynta ay ina ku hayaan ayaa baarlimaankeena ka muuqatay oo aqoonyahanadeenna ka muuqatay oo dalkeenao dhan wada saameysay oo lagu feegarayay oo sida xitaa jaamacadaasi u bilaabatay tacliinta sare la kala horoorsanayay markiy unesco is tiri buugga aqoon iyo afgarad buug baan ka qoray iminka waa buug marlabaad la qoray oo xagga hore oo dhan taariikhda ayaa ku sugan aqoon iyo afgarad maxay tahay maxay kasoo jeeday maxaa keenay markaa saasaad ku garanaysaa in xitaa markii ay jamciyadda quramaha ka dhexaysa laanteeda unesco ay doontay inay jaamacad inoo bilowdo gaar ahaan kuliyad waxbarasho ee macalimiini kasoo baxdo oo mar walba ah aduunka marka jaamacad la asaasayo kuliyada ugu horeysooo la yiraahdo kuliyada hooyo ee jaamacadda waa inuu macalin kasoo baxaa wadanka loo soo saara unesco waxaa garabka ku dhiftay oo ka xoogay dowladii sidaay ku timi waa sheeko badan edowladii mareykanka haddana waxaa kadaba yimid talyaaniga oo hadii taas maraykankao af ingiriisi ku hadlaysa uu gacanta ku dhigay intii kale oo laamihii waaweynaayo kaleo jaamacadoo dhan talyaanigu iyo aftalyaaniga in lagu barto halkaasaad ka garanaysaa loolanka taagnaa aqoon ee wayska halkeeda ee afgaradkaa ka horeeyey sidaas ayaanu sheekadaa ugu taxaynay waxyaabo badan oo dhibaatada bulshada haysatana ku sheegaynay waagaa af soomaaliguma qoreyn marka waxaanu ku tilmaamaynay in af soomaaliga la qoro ayaa ku jirtay in dhibaatada caafimaad iyo tan beereed iyo tan waxbarasho iyo tan dhaqaale sidii ay ahaayeen wax laga bedelo halkaa iyo sheeko dheer ayay leedahay aqoon iyoafgarad waa taha hal aylmanoogu sheegi kartaa sugaanteeda oo aada ku cabbireyseen oo abwaar hadaraawi aada sheegtay in badankeedau isaga lahaa sugaanteeda ma sugaan hadalka heesaheeda ha heesaha waa soo socdaa koowaxna waa sidaa laba axmed gurey ma uu dhiman ama maxaa loo yaqiinay gudcuraan caddaba jirin waa badnaayeen heesaa caynkaas oo la yaqaano ayaa ku jiray